السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقيارتنا عجلنا هي ميل والبوءات جوكتان يسي والبوءات نمقليسا كسر هذا برنامج كيني فاقدات دعيارها قد بضع آئذن هنا نعاوح أوحي سبدا كوحدة أدلاتك مدريد oo tan iyo 2004 markii ugu horeysay noqotay horyaal Champions La Liga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysatay koobka horyaalka La Liga ah kooxda macallin Diego Simeone oo ah koox mintid ah inta badan dhibaatayso kooxaha ka soo horjeedo kooxaha horyaalka La Liga ayaa sanadkan loo magacaabay kooxda Atletico Madrid marka loo fiiriyo dhinaca Barcelona iyo dhinaca Real Madrid kuma baxaan dhaqaalaha ku baxo naadiga caasimadda ee Real Madrid iyo kooxda Catalonia ee Barcelona Atletico Madrid 2010kii wixii ka dambeeyay waxay ahayd kooxda saddexaad ee ugu adag horyaalka La Liga sanad walba waxay si joogto ah kaga soo qaybgalaysay tartanka Champions League ayadoo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurubna ay wadnaha farta kaga hayeen markasto ama waqti kasto oo ay la dhilayaan kooxda Atletico Madrid maxaa hadaba u sahlay xilli ciyaareedkan inay noqoto Championska Isbaanishka waxaa ognahay in ciyaaryahan Luis Alberto Suarez oo si bilaash ah kaga baxay kooxda Barcelona asiga oo la noqday xidiga saameynta weyn ku soo kordhiyay kooxda Atletico Madrid ciyaaryahan Luis Alberto Suarez waxa uu noqday gool dhaliyaha labaad ama saddexaad ee ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan horyaalka Isbaanishka ee La Liga ciyaaryahan Luis Alberto Suarez oo ah dhaliye hal abuuris badan haddana saameyntiisa wato ayaa kooxda Barcelona markii loo magacaabay macalinka cusub ee Ronald Koeman oo telefonba kula soo hadlay asiga oo sugi waayay intuu ka yimaado kooxda Barcelona oo u sheegay in uu fari yahay uu baxi karo una raadsado naadigii uu ku biiri lahaa hase yeeshee Luis Suarez ayaa waxa uu go'aansaday ugu dambeyntii ayadoo kooxda Juventus ay raadinaysay walow maanta ugu dambeysay asiga oo ku biiri rabo dhinaca sharciga ay u saamix weyday oo ciyaartoyda ajnabiga Latin America ka ciyaarayo horyaalka Talyaaniga shuruudahaas dhankooda uu ugu biiri waayay kooxda Barcelona ayaa waxay qasab ku noqotay in uu ku biiro kooxda Atletico Madrid haddaba Luis Suarez oo Barcelona joogay muddo 6 sanadood iyo ka badan ayaa haddeertan waxa uu caawa kula guuleystay kooxda Atletico Madrid koobkiisii ugu horeysay kooxda Atletico Madrid ayaa waxay caawa u baahnayd guul ay ka gaarto Real Valverde si ay u hanato koobka horyaalka La Liga si kastaba ha ahaatee kooxda Atletico Madrid ayaa looga hormaray gool qaybtii hore ee ciyaarta hase yeeshee qaybtii labaad markii la isku soo laabtay ay kooxda Atletico Madrid waxa ay heshay goolka barbaraha ciyaarta oo dhammaan rabtane waxa gool cajiib ah oo ay koobka ku qaaday u dhaliyay isla ciyaaryahan Luis Alberto Suarez kaas oo taariikhda Atletico Madrid ka galay bal dahab ah abaartii koobkane ka sabata bixiyay kooxda Atletico Madrid asiga oo caawa ka dhigay kooxda farxadii xilli ciyaareedkan oo 34 kulan ay u soo dhibtoonaysay u soo dadaalaysay ultimadii gacanta u galiyay alla muxuu ciyaaryahan yahay Luis Alberto Suarez caawa waxaa looga dabaaldegay kooxda Real Madrid Atletico Madrid oo dhan qaybo badan oo Isbaanishka ah asiga oo magaciisana iyo lambarkiisa iyo funaanada uu ku dheelayo iyo kabihiisaba meel walba oo garoonka ama banaanka Atletico Madrid ah looga dabaaldegayo dhanka kale Barcelona waa ay badisay kooxda Real Madridna waa ay badisay kooxda Real Madrid gool ayaa looga hormaray hase yeeshee ciyaarta markay 80 daqiiqo marayso ay 2 gool ku bedeshay halkii gool ee lagu lahaa ayadoo sidaas ugu dhameysatay booska labaad ee horyaalka La Liga kala sareyntiisa dhanka kale kooxda kubadda cagta Barcelona
ayadana waa ay badisay waxayna hadda ku jirtaa kaalin